shirweynihii ka socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee uga socday xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ee lagu duranayay hoggaan golaha dhexe xisbigaasi ayaa waxa maanta laga saaray xisbigaasi mas'uuliyiin hore uga tirsanaa hadaba qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hore uga tirsanaa xisbigaasi ee maanta laga saaray oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xilka qaadistaasi maanta uu ku sameeyay golaha dhexe xisbiga talada dalka ayaa kulmiye waa kuwan mas'uuliyiintu oo hadalkayse kala dabaqaatay anta markay nu daawanay koorumkii shirka oo saxa lama soo dhigin tirada meesha fadhiday iyo isbeddelada la sameeyay mugdi weyn baa ku gadaaman sharciyada furitaanka shirka weli sharci darradii baa sii socota xaala loo sheegaa lu malaynaya oo lagu yidhi hadaa la jeergareynin loo bedeli karo gudoomiyaha golaha dhexe cid kale ma bedeli karto adoo kursiga fadhiisto baa la bedeli karaa markaa xal loo kordhiyo waa lama leeyahay laakiin maskaxdiisu weli waxay ku maqnayd sharci darradii hore markuu soo fadhiistay meesha wuxuu yidhi kursiga gudoomiyaha golaha dhexe uu bannaan yahay oo waa loo tartamaya horta soo ma ahayn inuu xilka qaadista horreysiiyo taalu odhanin horta soo ma ahayn inuu brosijarka maro oo walimkaba gacanta u taagayay ee uu soo buuxsado meesha kusoo ururiyey uu ilaa soddon ka mid ah soo saxeexa waraaq yaroo ii keena oo dabeetana warqada yaru akhriyo oo eedalkaa ka jeediyo owlaa haboo maqlaaday gacanta u taaga darradii hore maskaxdiis ku jirto waxay warbaahinta aynu ka wada maqlaynaa inuu leeyahay xubnihii sifada sharcigaa looga saaray talo sharciguba afkiisa maamarkiisa sifo sharci oona looga saaray ma ay jirin ilaa saacaddanna kuma qanacsanin sifo sharciyeen loo maray waa inqilaabkii aanu sheegnay iska wado musow inqilaabkaaga kuugu imalmayne haddaad moodayso inaanu ku daba socolno kuma daba socolno waxa ayaan daray kuwa ka sugaya kuwa rajaya mustaqbalka sugaya ka xaalkiisa inqilaabka noqday sidaa uu xisbiga u wado u sharci darada ugu wado ayuubu dalkana ugu wadaya hagaa lagu arka madaxweyne dalkiisa iyo ummaddiisa kala qaybiya khudbaddiisi waa dhegaysanayseen Boorama uu ka akhriyey ee uu caayaya reer bariga haddana reer galbeedkii buu iska soo rogay markuu caasimad ku-xigeentii wax ka hadlayay haddana reer galbeedkii buu kala tirgiyey madaxweyne waa kii ummaddiisa mideeya waa ka khilaaf ku dhex jir ka saara waa ka horgala ka kala qaybiyo maaha anigu adiga waan kaa horimi dowladdaadana waan ka tegey waan iska casiray dowladdaadana markaan iska casiray ma waxaad iga filaysaa inaan markaa sacabka ku tumo dee media waan ka hadlay waan ku dhaliilay ee waxaan ka xanaaqay waxay saan ku sheegay jihadad waddanka u kaxaysay iyo maxaan ku dhahay waxaynu isku ogeyn ood ka baxday kaanikan wuxuu leegay kii hanti wadaaga xisbiga hanti wadaaga caanka soomaaliyeed buu leegay kaas aanay ka dhicin xataa waxaas xagga sharciga waxba laysma raacin karo dowladdan miyaanay lawyer lahayn miyaanay la taliyaal sharci lahayn sharciga qof qof weeyaan aniga marka leeyahay waa lagaa saarayaa meesha marka leeyahay hebel bayn ka saaraynaa golaha horta marka hore waa in laysoo eedeeyaa eedaydii dabadna waa in meesha laga akhriyaa dabadna marka laysoo eedeeyo waa in aniga keligay arrinkayga gacanta loo taagaa ila waa kala duruufe siilaanyo maalintii maxaan ku dhahdaa in muuse uu doonayay gudoomiyenimada xisbiga iyo madaxweynenimada anigu muuse waxaan raggii ugu hor taageeray siilaanyo oo dhigreetay ugu magacaaboon xil hayo ayaan ka horimay anigu shakhsiyan golaha dhexe iyo kii shirweynihii iyo mid walba caadi baan uga qayb geliyay siilaanyo dowladdiisu marnay may odhan isagoo gudoomiye xisbiga ah waxaa taageertay muuse taageersan tahay waad iga hortimi shirarka ka qayb gelimaysid xisbigii waan kaa saaray xisbiga waan kaa saaray waxa iska daaya xataa xilkayga ma qaadin xisbiyo waxaana laylama imanba sheekada imanka adila imanayso aniga sheekooyinkaana laylama imanba dee dadkaasi gobay ahaayeenoo sheekooyinkaa may ula imanayn inkastaad xigaalnimo tusto oo abid xanaanayso xaramkii ilaahay iyo haddaad xajka dawaafsiiso nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaane labaduba markay xoogsadaan waa ku ximiyaane xilka iyo raggii biixiyow xukunka kuu dhiibay ee tayga kuu xidhay adoo shalayto xayraana ee xiniyo kuu yeelay waa laga xishoodaayo wuxun baa la xigsa haddaad xaj qaatahay waxaanu leenahay madaxweyne waad abaalka dhac haddii uu jiro qof abaalka dhac baad samaysay shirkaa meesha ka dhacayna waxaanu leenahay waa sharci darro xamse jaamac xuseen xamse awowo telefishinka caalamiga star tv hargeysa